deegaankai ceelasha biyaha iyo deegaanadu ku xiranayaa maalmihii la soo dhaafay waxaa ka socday howlgalo ballaaran oo ay fulinayeen ciidamada ammaanka dowladda qeybahooda kala duwan howlgalladaasi ayaa la sheegay in lagu soo qqabtay xubno la sheegay inay katirsanaayeen al-shabaab kuwaasi oo laga soo dhex qabtay shacabka dhexdooda sidoo kale saraakiisha ammaanka ayaa ku waramay in ay fashiliyeen weeraro qaraxyo ah oo lala damacsanaa in lala eegto goobaha dadka shacabka ah ay ku sugan yihiin ee gudaha magaalada muqdisho saakay aroortii ayay ahayd markii laba qarax laga maqlay degmada garas baale iyo deegaanka ceelasha biyaha labaduba a waxaa la tilmaamay in ay ahaayeen gaadiid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa kii koowaad ayaa lala eegtay bar koontarool oo ku taalaa degmada garas baale ee halka kan labaadna ciidamada ammaanka ay ku qarxiyeen deegaanka ceelasha biyaha taliyaha hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka cabdulaahi maxamed cali sanbalolshi ayaa tegey xaafadda arbacow ee deegaanka ceelasha biyaha halkaasi oo ciidanka niisa la sheegay inay saakay ku fashiliyeen laba gaari oo qaraxyo ay ka buuxeen taliyo ku-xigeenka hay-adda niisa muxiidiin war bacshadoor iyo saraakiil kale oo ka tirsan sirdoonka dalka ayaa ku helinayay taliyaha booqashada iyo dhiirigelinta ay ciidanka ugu tageen intii saraakiishu ay ku sugnaayeen ceelasha biyaha ayaa warbixin waxa ay ka dhageysteen saraakiisha ciidamada ay ku jira howlgalka sifeynta ceelasha waxaana ay kormeereen meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada oo ay ka howlgalayaan howlgalka ceelasha ayaa ah mid muhiimadiisa gaarka u leh dowladda federaalka soomaaliya maadaama dowladdu ay u aragto in bannaanka magaalada laga sugo amniga muqdisho oo soo hagaagaya وأذيك أي مع ميشو كيه لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سويا هي لبعتن ميجا بايت سبير سكن أي نلا سعودان رسيفر أي كجران إنكبضا أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كو هذا البلاجة